hay'adaha gargaarka ee dalka Suudaan ayaa ku warramaya in dad badan oo rayid ay ku dhinteen dagaal ka dhacay gobolka Darfur. Dagaalka ayaa jimcihii ka dhex qarxay laba beelood oo xifaaltan ka dhexeeyo kuwaas oo wada degay magaalada Krinic ee galbeedka Darfur. Isku dhacyadan ayaana sii xoogaystay maalinnimadkii Axada. Rabshadahan oo ka qarxay galbeedka gobolka Darfur ayaa sida muuqata waxay ka dhasheen kadib markii qabaailo carabi ay weerar ku qaadeen tuulooyin ay deganaayeen dad kaliga tirada badan yahay ee Masalit. Weeraradani oo salka ku haya aanooyin qabiil ayaa hadda sii xoogaysanaya, waxaana socdo dhac iyo boo baahsan, waxaana la gubay guryo badan. Axaddii shalay ahayd, hay'adda laanqeyrta cas ayaa ka digtay inay ka sii darto xaaladda bini'aadamnimo ee halkaasi ka jirta, iyadoona ku baaqday in dadka xanuunsanaya iyo kuwa dhaawacmay loo ogolaado inay gargaar helaan. Qaar ka mid ah dadweynaha magaalada Krinic ayaa sheegay in halka rabshaduhu ay ka dhaceen la geeyey ciidamada kahortaga rabshadaha ee magacooda loo soo gaabiyo RSF. Kooxda loo yaqaano Jamjaweed oo 20 sano ka hor xasuuq ka geysatay gobolka ayaa lagu eedeeyey rabshadaha hadda dhacaya. Heshiis 20 sano ka hor la gaadhay colaadaha gobolkaasi ayaa ujeedkiisu ahayd in lasoo aftaro dagaalada soo noqnoqonaya. Hase yeeshee, arrinkani ayaan si dhab ah u hirgelin oo weli deegaano badan ayaa la daalaa dhacaya weeraro iyo colaado joogto ah. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geeyiga Soomaalila. فرحي اهل كاد اصحاب تاده يو قرابدادا بشر رمضان دمان حوالده هو العقل الان اديغو كدري كرا بوب كاستا يو غور كاستا وا تشوبتو استعمال كارت خدمه الان تاير رمضان تايت 2022 اي ابكا يا ويب سايت كا شركه ذهب شيل كم يدنقو كو كفايديستا وقتي خدمه الان تا وسو را هاشتاغ بروجكت سمايل مركزتا واد لعكه درتو ابكا يا ويب سايت كا شركه ذهب شيل وحقت